بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل انتو عانو وناسان داوضي الوا مركة لأي برنامج كيني معالكة تي فيغا برشيدة قيبه هذي كل دون وحان شعلين نسو قد بناها طبع دي برنامج كي معالكة تي فيغا اي داوشا وناسان. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. كسو دواد برنامج كي معالكة تي فيغا عود كد داواتان تلفيش كقرق جمهورية الصومالي لان وحن كسو قد اتشرنا عشر دي معالكة تي فيغا عشر كيني وقد بيه وحن كهذا اللي آفاد التهريبك maalmi hoodan bay waxaanu ka hadlaynay mashaakilka ugu waaweyn ee ka jira dalka. Waxaanu ka hadlay mushkilada abaaraha iyo sida loo xalinayo. Waxaanu ka hadlay mushkilada qaadka iyo sida loo xalinayo. Waxaanu ka hadlay mushkilada qabyaalada iyo sida loo xalinayo. Maanta daawada waxaanu ka hadlayna waa 10-20 waxaanu ka hadlayna arrin run ahaantii aad u muhiim ah. waa arrin runtii qodobada hore oo aynu sheegnay oo dhan ay tilmaameen. Waa qodobka loo yaqaano wataniyadda loo yaqaano. Wataniyaddu waa qodob aad u muhiim ah. Waa qofku inuu wadankiisa jeclaado. Run ahaantii si gaara waxaan uga hadlaynaa waajibaadka qofka muwaadinkaa saaran waa maxay. Wax badan baad maqashay daawade xuquuqa insaanka. wax badan baad maqashay xuquuqda dumarka. wax badan baad maqashay xuquuqda caruurta. wax badan baad maqashay xuquuqda shacabka. laakiin su'aasha uu isweydiinta la waxa tahay waa maxay xuquuqda uu wadankaagu kugu leeyahay waa maxay? wadankaagu xaq kugu leeyahay waa maxay? waajibaadka kaa saaran dalkaagu waa maxay? dabada qodobka koowaad waxa weeyaan marka wataniyadda laga hadlayo oo ah wadankaaga runtii inaad jeclaato ood runtii muxuu ahaaye u nasab sheegato oo aad difaacdo. qodobka koowaad laga raba wax weeyaan wadankaaga inaad jeclaato. haddaba wadankaaga sidee baad u jeclaanaysaa su'aashu weeyaan. jacaylka wadankaagu muxuu kaaga baahan yahay? ma waxaad iska sheeganaysaa ood oranaysa wadankaaga waan jeclahay? mise waxaa jira qodobo la taaban karo oo haddii laga arko la oran karo qofkaasi wadankiisa waa jecel yahay? daawada waxaa jira qodobo la taaban karo oo haddii aad la timaado la oranayo qofkaasi wadankiisa waa jecel yahay. qodobka koowaad waxa weeyaan waa inaad wadankaaga runtii aad ixtiraantaa. waa inaad wadankaaga u nasab sheegataa. waa inaad wadankaaga ku fahantaa. waa inaad wadankaaga jeclaataa. arrintaas waxay tilmaamaysaa qofku wadankiisa inuu runtii maxay ku faano oo iraado wadankaasaan u dhashay oo uu jeclaado waa qodob aad u muhiim ah. wax badan baad maqashay qof la weydiiyey halkee baad u dhalatay oo sheeganaya wadan aan u dhalan. qof baa laba baasaboor buu haystaa. wuxuu haystaa baasaboorka Soomaaliland iyo wadan kale dibadaha baasaboorkiisa u haystaa. wax la oranaya wadankee baad u dhalatay markiiba wuxuu la soo degdegayaa wadankaa kale la soo degdegayaa. taasi maxay tilmaamaysaa? yacni wuxuu aanu rabin wadankii uu ka yimiya u dhashay in uu si tiiriyo oo naftiisa u tiiriyo oo uu sheegto ayuu runtii ayaanu jeclayn oo wadan kale ayuu jeclaysanaya. dabada markaa qodobka koowaad waxa weeyaan haddii aad rabto inaad ku sifoodo sifada wadankaaga inaad jeceshahay waa inaad wadankaaga ku faantaa. waa inaad wadankaaga aanad ka xishoonin ee aad ku faantaa. qodobka labaad ee daawada waxa weeyaan wadankaaga waa inaad difaacdaa. inaad difaacdo wadankaagu waa qodob aad u muhiim ah. difaacu kaliya maaha loolama jeedo marka la soo weeraro inaad difaacdo. waxaa loola jeedaa wax kastoo xumaana ku soo socota, wax kastoo oo dhibaato wadankaaga ku soo socda inaad ka hortagto oo aad ka difaacdo. dabada qodobka saddexaad waxa weeyaan ee qodobka koowaad hoos galaya wadankaaga marka laga sheekeynayo jacaylkiisa waa inaad amnigiisa ilaalisaa. amniga wadankaaga waa inaad ilaalisaa. waa inaad ka qayb qaadataa siduu amni u heli lahaa waad ka qayb qaadataa. qodobkaasi waxaan oran karaa wax badan baa maanta laga fuliyay oo dadkeenu wadankooda runtii wax badan bay amnigiisa wax ka qabteen. qof kastaana uu dareensan yahay amniga dalka. laakiinse waxaa loo baahan yahay amniga dalka in lasii xoojiyo. qof kastaana uu ogaado jacaylka wadankiisa uu jecel yahay waxay ku xidhan tahay inuu amnigiisana ka shaqeeyo. qodoba ka farada daawada taaraacay waxa weeyaan marka aanu ku sheekeynano qofku inuu wadankiisa jeclaado waxa weeyaan wadankaaga sumcaddiisa waa inaad ilaalisaa. magaciisa waa inaad ilaalisaa. jiritaankiisa waa inaad ilaalisaa.
maanta waxaad arkaysaa waxyaala badan oo arrintaa ka soo horjeeda. Waxaad arkaysaa iyadoo TV-yada inta laga hadlayo oo ay dadku ka hadlayaan kelimaadka ay cabbirayaan waxay ku hadlayaana wax badan aad oranayso waxay runtii hoos u dhigaysaa magaca dalkan bay hoos u dhigaysaa. Waxay hoos u dhigaysaa maxay mujtamaca dalkan ku nool. Waxay hoos u dhigaysaa runtii amnigiisa. marka maxaa loo baahan yahay waa inaad wax kasta oo aad ku hadlayso waa inaad ilaalisaa magaca dalkan uu leeyahay oo qofka dibadda jooga ee halkan waxa ka jiraan ogeyni markuu daawado waxaad oranayso waa inaan u qaadanayn inaad waddankii runtii dhib aad ka abuurayso oo runtii mushkilad aad ka wado marka hadda qodobkan afraad wuxuu ku leeyahay haddii aad rabto inaad noqoto qof waddankiisa jecel tilmaamta lagu garanayo waxa weeyaan inaad sumcadda waddankaaga ilaaliso wax kastoo sumcaddiisa hoos u dhiganayna waa inaad ka ilaalisaa qodobka shanaadi waxa weeyaan daawada waa inaad runtii shaqada lagu dirsaday ee qaranka aad u hayso waa inaad siday taad u qabato shaqada lagu dhiibtay ee qaranka kuu dhiibtay waxa la rabaa inay siday taad uga soo baxdo saacadaha loogu talagalay ee lagu yiri waad shaqaynaysaa 8 subaxnimo ilaa 2 duhurnimo waa inaad sideeda u shaqaysaa waa inaanad sheeko aanad ku dhammaynin waa inaanad shaah iyo maqaaxi ku dhammaynin waa inaanad runtii wax aan shaqada ku shaqo aan xiriir la lahayn aanad ku dhammaynin waxa qodobka ku raacaya dadkan ku imanaya ee shaqada ka raba ee raba inaad wax u qabataa waa inaad sideeta wax ku qabataa wax meesha lagu dhiibtay waxa weeyaan ee qaranku kugu dhiibtay ummada inaad u shaqeyso maaha wax runtii muxuu ahaayey ay dadku ku kala duwan yihiin qofka wax haysta iyo ka miskiinka iyo ka kalaba markay adiga shaqada ay kuugu imaadaan ay hawl ka rabaan hawl ay qarankan ka rabaan xaq waxay kuugu leeyihiin siday tahay inaad u qabato maanta mashaakilka aad ka u dhaca waxaa ka mid ah qofku markuu xafiis tago xafiis dowladeed marka uu tago waxa laga yaabaa xafiiska cid haddaanu ka garanayn inaan hawshiisa si fiican loogu qaban waxa laga yaabaa in la warwareejiyo laakiinse haddii la garanayo ama qof muuqdahu yahay markaba hawshiisa loo qabto ama haddii runtii qofkaa shaqada haya ay isku reeryihiinba in hawshii markiiba u dhammeeyo arrintaasi waa arrin aan sax ahayn qofka soo muwaatina xaq wuxuu u leeyahay goobta shaqo ee markuu imaado wax ka dalbanayo in si siman loogu shaqeeyo ummadda oo dhan qof kastana shaqada loo qabto marka daawada qodobka shanaad wuxuu ku leeyahay haddii aad rabto waddankaaga inaad jeclaato haddii aad rabto inaad ku sifoodo sifada qofkaasi waddankiisu jecel yahay waxaa lagu garanayaa oo astaan u ah shaqadu qaranku kuu dhiibtay siday tahay inaad uga soo baxdo inaad saacadaheeda ilaaliso inaad ammaanadeeda iyo waxa lagugu aaminay ahdiso inaad ilaaliso inaad asraarteeda ilaaliso inaad dadka aad si siman ugu shaqayso qodobkaasi waa kii koowaad qodobka koowaad waxaanu ku sheegnay haddii la rabo wataniyadda waxa la yidhaahdo waxaa ugu muhiimsan qofku waddankiisa inuu jeclaado waddan jacaylkuna waxa uu leeyahay astaamo lagu garto oo 5 ah haddaanu soo sheegno qodobka labaad waxa weeyaan ee lagu garanayo qofkan wataniyad inuu leeyahay qofku waddankiisa inuu aaminsan yahay qodobkeeda labaad waxa weeyaan qofku waa inuu jeclaadaa mujtamaciisa waa inuu jeclaadaa bulshadiisa waa inuu jeclaadaa su-aasha hadaba daawada waxay tahay bulshada inaan jeclahay maxaa lagu garanaya waa maxay astaamaha caddaynaya haddii aan la imaado inaan bulshadeeda jecelahay caddaynaya maxay yihiin qodobka koowaad caddaynaya mujtamacaaga bulshada inaad jeceshahay oo aad watani dhab ah tahay waxa weeyaan waa inaad ilaalisaa ummadda iyo bulshada midnimadeeda waa inaad ilaalisaa ummadda waa inaanad kala kaxaynin ummadda waa inay kuu sinaataa ummadda waa inay midku ahaataa waa inaad ka fogaataa qabyaalada iyo reernimadka iyo ummad kala saarka iyo kala takoorka ummadda iyo kala qaadqaadka waa inaad ka fogaataa astaantaasi waa astaan aad u muhiim ah qaran marka la dhisaayo qabyaalada meesha ma iman karto astaanta koowaad lagaaga baahan yahay waxa weyn daawade haddii aad rabto inaad ku sifowdo wadani dhab ah waa inay ummaddu mid kuu noqotaa waa inaad qabiil ka yara eed ka soo jeedo oo keliya aanad u arag runtii qaran aanad u arag waa inaad ogaataa somaliland oo dhan inay runtii qaran kuu tahay kuuna siman tahay midna kuu tahay xuquuqdoodii waajibaadkoodana si siman aad uga soo baxdaa qodobka labaadi waxa weeyaan ee tilmaamaya inaad mujtamacaaga bulshadada aad jeceshahay ee tilmaamaya wadanidaba inaad tahay waxa weeyaan waa inaad maslaxadaada khaaska ah iyo tacaamka ah markay iska hor imaadaan tacaamka waa inaad horaysiisaa maslaxadda bulshada wuxu taraysaa
waa inay ka horeysaa maslaxadaada gaarka ah. Haddii arrin gaara aad wadato oo runtii aad rabto wax arrin lagu qabto ama arrin aad wadato dhaqaale aad ka helayso, laakiinse arrintaasi ay ka hortimaado maslaxadii caamka ah ee dalka, maslaxadii caamka ah ee bulshada ay ka hortimaado, waa inaad horumarisaa ood qaadataa ta ummadda anfacaysa, ta caamka waa inaad qaadataa. Dabeed qodobkaasi waa qodob aad u muhiim ah, sababtu waxa ay tahay maanta in badan waxa ay nagu batay dadka masaalixdooda shaqsiga ah wax kasta ka horumarinaya, dadka masaalixdooda shaqsiga ah wax kasta u duminaya, dadka masaalixdooda shaqsiga ah qabyaalada ku adeegsanaya. Marka maxaynu u baahannahay? Waa in mabda'an runti noqda mabda'a lagu wada dhaqmo oo dalka o dhan lagaga dhaqmo. Qof kastoo muwaadinna waa inuu qaataa, oo mabda'aasi muxuu yahay? Maslaxadda caamka ah ee ummadda o dhan khusaysa waa inay ka horeysaa maslaxaddaada gaarka ah. Qodobka saddexaad ee soo hoosgelaya qodobkan labaad ee daawada waxa weeyaan, waa inaad ummadda kale xuquuqdeeda iyo xoriyaadkooda waa inaad ilaalisaa. Bulshadu xuquuq iyo waajibaad ayaa saaran, xuquuq bay kugu leedahay. Maxaa laga rabaa daawade? Ummadda iyo bulshada aad ku nooshahay waa inaanad xuquuqdooda iyo xoriyadahooda meel waa inaanad kaga dhicin. Waa haddii aad rabto muwaadin dhab ah inaad noqoto. Haddii laakiinse ay sheekadu noqoto inaad dadka kale xoriyadkooda meel kaga dhacdo, ha noqoto muxuu ahaay dhaqaalahooda, ha noqoto, ha noqoto sumcadooda, ha noqoto, ha noqoto waxyaalaha gaarka iyagu leeyihiin, arrintaasi maxay tilmaamaysaa? Muwaadinnimadaadii weli wax badan inay u hadhsan yihiin. Waxaa jirta qaacado aad u caam ah oo qawaanintu ay wada dhigaan oo odhanaysa xoriyadaadu waxay ku dhammaanaysaa meesha qofka kale xaqiisu ka bilaabmayo. Xoriyad mudlaqay ma jirto, xoriyad isku siidays ah oon runtii la xad lahayn ma jirta sideedaba. Qaanuunkana kuma qorna, shareecadana kuma qorna. Xoriyadaadu waxay ku dhammaanaysaa qofka kale xaqiisu meeshuu ka bilaabmayo. Marka maxaa laga rabaa daawade? Qofka kale xaqiisa inaad iska ilaaliso. Xoriyad baad leedahay oo dhammaan shuruucdu ay ku wada siisay, lase xoriyadaadaasi waxay ku xadidan tahay qofka kale xaqiisa meel inaanad kaga dhicin, qofka kale dhibaato inaanad u geysayn. Dhibaato jir ha noqoto, mid muxuu ahaay ha noqoto dhaqaale, mid sumcadeed ha noqoto. Qodobka runtii afaraad ee aadka muhiimka daawada waxa weeyaan, haddii aad rabto inaad noqoto qof mujtamacis iyo bulshadiisa jecel oo watani dhab ah oo sifadaa qaata, waxaa laga rabaa daawade waa inaad runtii dad la dhaqan leedahay, waa inaad ummadda la noolaan kartaa. Ummad bulshaa meeshan kula nooshahay, bulshada waa inaad la noolaan kartaa, waa inaad cadaalad kula dhaqantaa, waa inaad runtii dulqaad aad kula dhaqantaa, waa inaad tasaamux aad kula dhaqantaa. Sifooyin kaasoo dhan waa sifooyin ka tilmaamaya qofkaasi inuu runtii bulshadiisa jeceliya. Waa inaad kula dhaqantaa run, waa inaad kula dhaqantaa ammaano, waa inaad kula dhaqantaa. Qodobadaasoo dhan waa qodobo tilmaamaya qofkaasi muwaadin saxa inuu yahay, maadaama bulshadiisa kula dhaqmaayo runtii dhaqamo aad u wanaagsan oo runtii akhlaaqiya oo xataa shareecada Islaamku ina amartay. Qodobka daawada waxaa ku raacay qodobka shanaada, waa inaad ka qayb qaadataa dhammaan arrimaha runtii bulshada taabanaya ee runtii muxuu ahaay si samafal ah waanaad uga qayb qaadataa. Waa inaad runtii kaalmo ka geysataa mashaakilka dalka ka jira ee bulshada taabanaya, sidii loo samata saari lahaa, sidii loo xallin lahaa, waa inaad ka qayb qaadataa. Looma baahna oo keliya inaad noqoto keligayba hagaagaya, looma baahna keliga oo keliya inaad hagaagto, looma baahna. Waxaa loo baahan yahay inaad adiguna hagaagto, ummaddana inaad hagaajiso. Marka daawada qodobkan waa qodob shanaad. Qodobka sharaad waa runtii waa lafdhabar weeya, sababta wuxuu tilmaamayaa qofku inuu ka qayb qaato oo ka qayb galo dhammaan arrimaha khuseeya bulshada, dhammaan dhibaatooyinka bulshada ka jira xalkooda waa inaad ka qayb qaadataa. Waa inaad nadaafadda guud ee qaranka ka qayb qaadataa, waa inaad meel kasta oo nadaafad daraad ku aragtaad ka qayb qaadataa. Mashaakilka maanta jira waxaa ka mid ah qof kastaa wuxuu sugayaa qofka kale inuu wax qabto, qof kastaa wuxuu sugayaa xukuumaddu inay qabato. Haddii maanta halkaa adigoo waddada maray aad xashiish ku aragto, waxaa laga yaaba markiiba inay kugu soo degdegto eedeyna dowladda hoose aad saarto, adigoo laga yaaba adigu inaad awoodo inaad xashiishkaa meesha aad ka qaado. Arrintaasi maxay tilmaamaysaa? Waxaa tilmaamaysaa weli muwaadinnimadii dhabto ahaa inaana ina gelin bay tilmaamaysaa, oo laynooga baahan yahay haddaan muwaadiniin nahay in runtii qof kastaa mas-uuliyad gaara u isa saaro oo ogaado intaan cid kale la eedeynin adigu horta is eedee. Adigu waxaad qaban karto oo qarankaadu qaban karto, cid kale tunkaa ka saara.
marka runtii qodobku wuxuu tilmaamayaa in laga wada qayb qaato horumarka dalka, laga wada qayb qaato nadaafadiisa, laga qayb qaato dhammaan wixii la awoodo oo dhan qofku inuu ka qayb qaato waa qodob aad u muhiim ah. Dabada qodobkaasi waa qodobkii labaad. Waxaanu tilmaamayay haddii aad rabto wadani dhaba inaad noqoto waa inaad bulshadaada jeclaataa, mujtamacaaga waa inaad jeclaataa, oo sidaad ku jeclaanaysaa inaanad kala saarsaarin, oo qabyaalad aanad ku dhaqmin, oo sidaad ku jeclaanaysaa waxaad ku jeclaanaysaa inaad maslaxadda caamka wax kasta ka horreysiiso, oo sidaad ku jeclaanaysaa waxaad ku jeclaanaysaa inaad runtii ka qayb qaadato horumarkooda, iyo runtii inaad wax la qabato dadka dhibaataysan ayay noqonaysaa. Waxaad kaga qayb qaadan kartaa inaad bulshada la dhaqanto si fiican aad ula dhaqanto. Qodobka saddexaadi waxa weeyaan, waa inaad jeclaataa dowladdaada, waa inaad jeclaataa qaranka, waa inaad jeclaataa. Waa qodob aad u muhiima. Su-aashu waxay tahay, oo qaranka sidaan u jeclaan karaa? Waa maxay tilmaamayaasha tilmaamaya qaranka guud, dowladda guud? Xukuumaddu way isbedelaysaa maanta, maanta mid baa jirta, beri mid kale imanaysa, laakiinse waxa laga rabaa qarankan ma guurayo, qaranka waa inaad jeclaata. Qodobka koowaad ee laga rabo waxa inaad qarankaaga u jeclaato, waa inaad ixtiraamtaa nidaamka, waa inaad ixtiraamtaa sharciga, waa inaad ixtiraamtaa nidaamka, waa inaad raacdaa. Qodobkaasi daawada waa laf dhabar, bale waa qodobada la yidhaahdo, waa qodobada wax runtii bedela bulshooyinka. Qodobada bedela waa qodobadan weeyaan: rule of law, sharcigu inuu sarreeyo oo qof kasta uu ka sarreeyo oo qof kasta ay tahay inuu raaco, waa qodob aad u muhiim ah. Waana mashaakilka ugu weyn maanta ina haysta, in inteena badan runtii aynaan shuruucda raacin, inaynaan muxaa raacin nidaamka, aynaan raacin, inaanu jecelnahay runtii in markiiba waasito inayn samayno. Qofki markiiba waxaanu raadsanaynaa qof inagala hadla, qofka meesha jooga, nidaamka ma raacno, kuyuga ma gallo, laakiinse arrintaa waa inay wax iska bedelaan haddii aynu rabno inaan noqono muwaadiniin dhab ah. Waa in qof kasta nidaamka raaca. Qodobka waxaa soo hoosgelaya daawade, nidaamka waa in loo sinaada. Maha kaliya ninka daciifka ah, ninka miskiinka oo kaliya nidaamka inuu raaco, qofka sareen madaxda dalka ugu sarreysa iyagu waa inay bilaabaan, iyagoo nidaamka waa inay raacaan, sistamka waa inay raacaan, sistamka waa in loo sinaada. Waa in dacwadaha loo sinaada meel kasta, cadaaladdu waa inay sugnaataa. Qodobkaasi waa qodob aad u muhiim ah. Markaasaa imanaysaa dadku sistam iyo kala dambeyn inay meesha ay timaado. Qodobka labaad ee qodobkan raacay waxa weeyaan, waa in la ixtiraama maamulka jira, waa in la ixtiraama xukuumadda jirta iyo madaxda joogta, waa in la ixtiraama, waa in la fuuliyaa awaamirtooda iyo go-aamada ay soo saaraan. Haddii aanay go-aamada si khilaafsanayn shareecada Islaamka, aanay macsiyo keenayn, dawada waa qodobka waa muhiim. Madaxdaada inaad ixtiraamto waa shay aad u muhiim ah, bale awaamirta iyo go-aamada ay soo saaraan in la fuliyaa waa sheega keliya keensanaya sistamkeena inuu socdo, kala dambeyna inay timaado, in runtii horumar aynu gaadhno. Qodobkan waxaa raacaya, qofka mas-uulka waad dhaleecayn kartaa, laakiinse dhaleecayntoodu maxayno waa inay ku saabsan tahay hawsha uu qabanayo. Marka waxaa loo baahanyahay dawada qodobkan labaad tilmaamayaa in ay sistamka iyo nidaamka iyo cidda joogtaba aynu ixtiraano oo sumcadooda ilaalino, waa qodob aad u muhiim ah. Qodobka saddexaad ee daawada waxa weeyaan, nidaamka ma waqtigaa jira, waxaa waajib kugu ah wixii aad aragto ee runtii dhibaato ah, wixii aad aragto ee sharci darro ah, waa inaad uga naseexaysaa. Waa qodob aad u muhiim ah. Lama rabo in dhammaan inta sistamka la wada raaco, la wada runtii dadku waxay hal meel u wada jeestaan, oo la waayo cid wanaagga sheegta, xumaantana diida, lama rabo. Waxa la rabaa haddii ay qaladaad jiraan waa inaad sheegta, haddii qofkii madaxda ku ahaa uu qalad ku kaco waa inaad u naseexaysaa. Laakiin su-aashu waxay tahay, usluubtee baan ugu sheegaya, ma usluub abaan ugu sheegaya intaan halkaas soo istaago ayaan caytamaya oo sumcad kadilis aan samaynaya, mise usluubkaa ka duwan baa jira oo wax ku sixi karo oo wax noogu hagaagi kara? Qodobkaasi waa muhiim. Marka maxaynu u baahanahay usluubka ugu fiican ee wax lagu saxi karo, ee naseexo noqon kara, ee wax inoogu hagaagayaan, ee qaranka ilaalinaya? Waa in qofkii wax loogu sheegaya, markaasuu qofkuna wax qaadanaya. Dabada qodobka kafaarada arrinta raacaya waxa weeyaan, waa in runtii ee waajibka kugu ahi waxa weeyaan, waa inaad ka hortagtaa wax kasta oo fasahaada oo dhib ah oo qaranka soo gaadhaya. Waxalla wixii fasahaada aad adigu aragto waa inaad sheegtaa. Haddii ay tahay corruption iyo khiyaano aad aragtay, haddii aragtay aragtida dulmi aad aragtay uu yahay,
hadii arday fasaahad kale oo la wada aad aragto wax loo baahay in loo sheego cidda u xilsaaran ee wax ka qabanaysa markaasaa waxaad imanayaa muwaadin inaad tahay oo aad ka gubanayso dhibaatada dalkaaga ka jirta laakiinse haddii aad ka aamusto oo dhibtii aad mushkiladii adigoo arkaya dhibaatooyinkii adigoo arkaya aad ka aamusto maxaa imanayaa inta laga wada aamuso aakhirkana runtii dhibaato ay timaado marka maxaa loo baahan yahay waxa loo baahan yahay in wixii runtii fasahad ah ee jirana waa in laysu sheegaa oo qofka muwaadinka uu sheegaa oo dariiqo fiican ku sheegaa qodobka shanaad arrinta raacaya waa maxay haddii aad rabto dawada inaad noqoto muwaadin nab ah maxaa lagaaga baahan yahay xukuumaddaada inaad jeclaato dowladdaada aad jeclaato jacaylkaas tilmaamayaal bule waxyaala lagu garta ayaa jira oo loo baahay inaad la timaado waxaa iyadana ka mid ah inaad u noqoto runtii daacad dowladdaada aad daacad u noqoto asraarteeda aad ilaaliso waa qodob aad u muhiim ah waxyaala badan baa runtii aad ogaanaysaa marka aad dowladda aad ku jirto waxyaala badan baad runtii la soconaysaa waxaa lagaaga baahan yahay inaad ilaaliso waa qodob aad u muhiim ah markaasaa waxaa la odhanayaa qofkaasi waa qof muwaatin ah oo dalkiisii ilaalinaya marka dabada qodobkan saddexaad wuxuu sheegayaa haddii aad rabto muwaatin dhaba inaad noqoto waa inaad runtii jeclaataa xukuumadda ama qarankaaga waa inaad jeclaataa waxaad ku jeclaanaysaa waa maxay waxa aad qarankaaga ku jeclaanaysaa inaad nidaamka aad raacdo inaad ixtiraamto runtii maxay madaxda sare meesha joogta inaad u nasiixayso wixii qalad ee jirana aada uga nasiixayso wixii fasaadeed aragtana inaad u sheegto isla marhaantaana ammaano iyo runtii aad la timaado daacadnimo qodobka afraad aan kusoo khatiminaa daawada waxa weeyaan ee tilmaamaya qofka wadaniga dhabtaa tilmaamaya waxa weeyaan waa inaad dhaqaalaha dalkaaga ilaalisaa oo sidee baad u ilaalinaysaa kow dhaqaalaha dalkaaga waxaad u ilaalinaysaa inaad ilaaliso hantida qaranka ee dalkaagu leeyahay waa inaad ilaalisaa hantida dalkuu leeyahay waa inaad ilaalisaa waa inaanad khiyaamayn waa inaanad iska cunin waa inaad sifo aan sharciga waafaqsanayn aanad runtii kula bixin waa haddii aad rabto muwaadin dhaba inaad noqoto hantidaa guudee lagugu aaminay ama hantidaa aad aragtay iyadoo dayacmaysa waa inaad ilaalisaa ood usoo gudbisaa cidda awoodda u leh ee wax ka qabanaysa qodobka labaadaa tilmaamaya inaad dalkaaga jeceshahay oo wadani aad dhaba aadtay waxa weeyaan waa inaad cashuurta bixisaa cashuurta dalka kugu le waanad iska bixisaa weliba cashuurta marka laga hadlayo waxaa qodob aada u muhiim ah oo cashuurtaba ka weyn waa inaad zakada bixisaa maadaama zakada dastuurka in somalilan ay aada ugu qoran tahay shariicadii in islaamku ahay runtii waajib ka dhigtay waxaa laga rabaa dawada haddii aad awooddeedi yeelato waa inaad iska bixisaa qodobka saddexaad arrinta raacaya dawada waxa weeyaan waa inaad dadka baahan ee waxba ahaysan aada u gargaartaa intii karaanka ah qodobkan waa muhiim oo qofka wadaniga dhabta ahi waxa weeyaan qofka dadkiisa ka naxaaya waa qofka markuu isagu lacag fiican helo ummadda kalena wax la qabanaya ee laakiinse keliga aan nooleyn ummaddii oo dhimanaysa oo runtii abaariyaha dhibaato badan haysato waa ka aan keligii rabin inuu wax helo waa ka aan kor u qaadin runtii sicirkiisa iyo badeecaddiisa waa ka ummadda wax la qabanaya waa ka la dareenka ah dadka qofkaasaa muwaadin dhaba ah marka maxaa laga rabaa haddaad muwaadin dhaba aad tahay waa inaad wax la qabataa dadka baahan oo waxaad ka siisa waxa ilaahay ku siiyey qodobka waxaa raacayo qodob aada u muhiima qodobka faraada waa inaad qaadaa social responsibility waa inaad la timaadaa haddii aad shariko tahay waajib ayaa ku saaran inaad bulshada wax la qabato ah dhammaan qodobka aanu sheegnay waa qodobada ugu muhiimsan marka laga hadlayo shuruucda kambaniyada laakiinse waxaad moodaa wax badan qodobkaasi maata inuu naga maqan yahay waxaad moodaa sharikadahuna weli inaanay daransanayn waxa loo yaqaano social responsibility waxaad moodaa in badanoo ka mida inay u haystaanba lacagta ay bixinayaan inay tahay waxa ay ku tabarucayaane aanay ahayn wax qarankan waajib kaga dhigan qof kasta oo horumar gaaray oo sharikad yeeshay oo dhaqaale yeeshay waxa jira waxyaala laga rabo bulshada ay ka uga baahantahay bulshada inaad wax ku soo celiso oo ilaahay wax ku soo celiso waa waajib ay kugu leeyihiin marka inaad ka qayb qaadato waxyaala dhibaatooyinkaasi xallinto inaad ka qayb qaadato dhaqaale ururinta inaad ka qayb qaadato abaaraha jira inaad runtii wax badan aad ku tabarucdo waa shay adig ku saaran tilmaamayna muwaadin dhaba inaad tahay oo ummadda u damqanaya qodobka daawada kaa raacayan kusoo khatiminaa waxa weeyaan ee tilmaamaya inaad wadani dhaba aad tahay waxa weeyaan waa inaad ilaalisaa
deegaanka waa in arrimaha deegaanka waa inaad ilaalisaa, isla mar ahaantana dhaqaalaha dalka waa inaad ilaalisaa. Dalkeenu runtii dhaqaalaha waa uu leeyahay, waxaa jira meelo badan oo wax ka soo saaro. Waxaa loo baahan yahay dhaqaalaha dalka in la kobciyo. Waxyaalaha dalkeena laga helayo ee anaga maanta oo fara badan baa jira. Maanta waxaynu qani ku nahay xoolaha nool, kalluunka qani baynu ku nahay, qodobada aadka u muhiimka ah. Beeraha runtii waddankani waa ay ka jiraan. Maxaa loo baahan yahay ganacsatadeenu inay waxyaalaha dalka laga heli karo inay runtii muxuu ahaaye warshado u sameeyaan oo halkan ay ku sameeyaan. Waxaa loo baahan yahay qofka ganacsadaahi inuu door bido waddankiisa runtii inuu wax ku sameeyo oo waddankiisa wax soo saar ka sameeyo. Maha kaliya soo dhoofin inuu wax soo dhoofino. Maanta waxaad moodaa inay nagu badan tahay wax soo dhoofin oo wax kasta inuu soo dhoofsanayno. Waxaa loo baahan yahay waxa dalkeena laga heli karo in runtii waddankii wax soo saara loo baahan yahay. Xukuumaddana waxaa looga fadhiyaa dadka dalka wax ka soo saaraya ee warshadaha keenaya ee isticmaalaya wax waddanka wixii runtii yaalay waa inay cashuurta ay ka dhimaan oo ay ku kordhiyaan dadka dibadda wax ka keenaya si runtii dadka wax ka soo saaraya dalka gudihiisu ay kor ugu kacaan, wax soo saarkana uu bato. Marka daawada waxay ku soo khatimeen casharkeena maanta, wataniyadda waxa la yidhaahdaa maaha wax afka laga iraahdo. Wataniyaddu ficil bay u baahan tahay, action bay u baahan tahay. Waa dhaqan weeyaan, waa dareen weeyaan, waa waxqabad weeyaan, waa runtii waxuu qofku ummaddiisa la wadaaga weeyaan, waa wax laga arka weeyaan, waa wax muuqda weeyaan. Marka maxaa laynooga baahan yahay inaan wataniyad dhaba lana nimaado. Wataniyaddaasi halkay ka soo bilaabmaysaa? Waxay ka soo bilaabmaysaa marka qofka dugsiga la qoro ilaa la soo bilaabo. Manaahijta dalka in la geliya loo baahan yahay, wataniyadda la geliya loo baahan yahay. Ardaygu markuu yaryahay inuu wataniyadda la soo kacaamo ayaa loo baahan yahay. Oo sistamka ay soo gasho qofku markuu yar la soo qabsado oo waddankiisa soo jeclaado ayaa loo baahan yahay. Maanta waxaynu ugu badan qurba jacaylkaynu ugu badan, ajaanib jacaylkaynu ugu badan, tahriibkaynu ugu badan. Waxyaalahaas oo dhan maxay waddankaaga jacaylkiisuna kugu yaraaday tilmaamayaan? Maxaa markaa loo baahan yahay waddankeena inaan jeclaana loo baahan yahay? Isagaa wax kasta laga helayaa haddii isaga daacad u noqono, kartideedina la nimaadno, horumarkeedina la nimaadno. Intaasaan ku soo koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa tahay daawadayaal, waa barnaamij aanu filayno in daawadayaasha inta daawataa ama sida joogtada ula socotahay ay runtii ka baran doonto aqoon dheeraad oo la xidhiidha maamulka iyo maaraynta. Qaybtana waxaan jeclay toddobaadkan intaasi inaynu ku soo koobno ama aynu ku soo afmeerno guud ahaanba baaxda ka qayb qaata hadleed waa dhinaca farsamada, isna uu ahaa Cabdiraxmaan Yare iyo dhammaanba inta kale ka qayb qaadatay. Ugu horreeya Profeseerka barnaamijka Mubaarak Ibraahim.